بسم الله الرحمن الرحيم كلان وعن او وناكسن داوديل كسو دوادا برامش وريد كاقيبتي سالباد قضابادا كجريان ادي كوكوسو بانديق دونان وحاكم النقون ايا دولادا خدر او دحد حادن كدح ابور اي سفر ماجي يموسب بيحي حل قدر لبادا دناعي سومالي اي سومالي لان كو عدادين اي سوين هشيس ودا قاران افر سنة او فرماجو حفيس كجوغي او اي سن سور تقلينين سومالي لان ديب لو سو عليو هادا متا امد ارين تاسي ميرادالي كرتا barnaamijkan ayaa idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal sidoo kale intaan barnaamijka ku gudu jirno waxa daawan doontaan talaabo ee dawladda federaalka Soomaaliya ka qaaday shirkad Kenyaan ah oo ka careysiisay dawladda Kenya soo celintii xiriirka labada dhinac dabadeed oo ilaa iyo haatan laga baaqsan laayaa khilaafaadka ka dhaxlaysan labada wadan maxaa ugu wacan barnaamijkan ayaa idin kugu soo gudbin doonaa dawladda jeena oo badda Soomaaliya ka dhuranaysa khayraadka ku jira iyadoona markab dagaal iyo ciidan u soo dirtay xeebaha Soomaaliya si uu uga hortago weerarada lagu qaadayo muwaadiniinta jeeneeska ee raranaya khayraadka oo la weyn ku maneystay Soomaaliya sidoo kale daawadayaal waxaa daawan doontaan ra'iisul wasaare Roble oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo bogaadin iyo ammaan u soo jeediyay dhalinyarada Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegantahay 15 May oo ah markii dhidibada loo taagay ururkii Aswaayel qodobadaas faahfaahintooda ayaa go'dow daawadayaal daawan doontaan balse markuu u horeeyo muuqaalkan daawada Laxar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro sidoo kale daawada waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena subscribe gareyso oo furato gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan macluumaadka iyo muuqaalada aan halkan soo gelino qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentigana ay nagula wadaag aragtidaada markaana daawada ku soo dhawo qodobadii dulmarka iyo hordhocda soo daawatay oo intaasi ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya xog cusub ayaa ka soo baxaysa waxa looga hadlay kulankii ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland 2 toddobaad ka hor ku qaateen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socday dowladda Qatar oo uu hoggaaminayay ergaga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo xal u helidda khilaafaadka Dr. Mutlaqa bin Majid Al-Qahtani ila wareediye lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Dr. Mutlaq oo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay doonayaan inay xiriir laba geesood ah yeeshaan Qatar iyo Soomaaliland oo ay aad isugu dhow yihiin Imaaraadka Carabta sida uu ku waramay wargeyska Soomaaliland Chronicle wafdiga Qatar ayaa sidoo kale Soomaaliland u sheegay inay doonayaan inay xafiis uga furaan hay'adda Qatar u qaabilsan kaalmooyinka ee loo yaqaan Qatar Jaarati warku wuxuu intaasii ku darayaa in wafdigu madaxweynaha Soomaaliland la wadaagay doonista dawladda Qatar ee ah inay qayb ka noqoto dadaalada caalamiga ah ee wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu waramay inuu wafdiga Qatar u sheegay mowqifka Soomaaliland ee wadahadalada iyo kalsoonida ay ku qabto qadiyadeeda madaxbanaanida u saamaxayso inay meel kasta kaga qayb galaan wadahadalada dhexdhexaadinta ah sidoo kalena aqbalayaan cid kasta oo arrintan dhexdhexaad ka ah Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga Qatar ku wargeliyay inay Soomaaliland diyaar u tahay inay sugto inta ay Soomaaliya ka baxayso xasilooni la'aanta siyaasadeed ee hadda haysata oo ka dhalatay muranka doorashooyinka dalka arrinta kale ee wafdiga Qatar iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ka wada hadleen ayaa lagu sheegay inay tahay in diyaaradda Qatar Airways ee duulimaadyo toos ah ka bilowdo Soomaaliland xilligan la joogo diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa ah tan kaliya ee caalami ah ee duulimaadyo toos ah ku timaada waddanka Soomaaliland dhinaca kalena daawadayaal wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa qoraxo ku saabsan sababtii keentay in dowladda Kenya ay joojiso duulimaadyadii Soomaaliya oo la hakiyay muddo 3 bil ah marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo kuwa sida gargaarka bini'aadamnimo wargeyska oo soo xiganaya ila wareedi ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka carootay kadib markii dowladda federaalka ay xayirtay 2 diyaaradood oo qaad u soo qaaday Soomaaliya oo ay leedahay shirkadda Kenyaanka ah ee Bluebird Aviation 2 diyaarad ayaa hay'adda duulista rayidka Soomaaliya waxay ku eedeysay in ay jabiyeen amarkii ay dowladda ku mamnuucday in qaadka mira ee Kenya loo soo dhoofiyo dalka tallaabada ay qaaday dowladda ayaa muran ka dhex abuurtay 2 dal iyadoo Kenya ku dooday in shirkadda ay qaadka u soo qaaday Muqdisho kadib markii dowladda federaalka ay dib u soo celisay xiriirkii 2 wadan ee ay goosay bishii December isla markaana diyaaradda ay timid Soomaaliya maalmo kadib markii xiriirka la soo celiyay hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriirka la soo celiyay aanu ka dhignayn
إن قاد كلا فصحي أو يسين جرينا ميل عرين تاسين لغو شاقي سيدا صدرتين أي شركة بلوك بردافييشن وكو حد قدبتي أمرك الدولة دا صماليا هيا دا دوليسة إيا كدب سقال كيمي سو سارتي قرال لأي كو حقي جينيسو إن أمركي لغو ممنوعي قادك ووالي تاقن يهي سيان لو سامين قلا دا اللام إداه كي بلوك بردافييشن هيا دا دوليسة أهو دا صماليا دا وحي سي شرف له وقو ورقلين إيسا دمان هول وذينا دا إن قادك ميرا أول لكينا صماليا إي ولي ممنوعتاي islaamar kaana siyaasada dawladda federaalka Soomaaliya ay ku aadan soo dhoofinta qaadka mira ee garoomada diyaaradaha dalka aysan waxba iska bedelin soo dhoofinta mira iyadoo wax ogolaansho laga haysan hay'adda dawladda rayidka waxaa loo arki doonaa talaabo sharci darro ah iyo ku xad gudub hawada Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda dawladda rayidka Soomaaliya si kastaba Kenya ayada oo ka arisan talaabada dawladda federaalka Soomaaliya ka qaaday shirkadda Blue Bird Aviation iya ina dib loo fasaxin qaadka ayaa waxa ay soo saartay amarkii ay ku joojisay dowladmadeeda Soomaaliya taasi oo sii xumeysay xiriirka labada dal ee qadar ay ku guuleysatay todobaadkan ka hor inay dib u soo celiso dhanka kalena daawadeyaal hadayno eegno dowladda Shiinaha ayaa maanta oo sabti ah markaba nooca dagaalka ay ciidamo u soo dirtay xeebaha dalka Soomaaliya si ay u galbiyaan maraakiibta ganacsiga ee isticmaala biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha ka baxsan markabkan oo ah mid aad u ballaaran ayaa waxaa dul saaran diyaaradaha kuwa qumaatiga u kacay helicopteriska gantaalada wax burburiya iyo sidoo kale dooman nooca dheereeya wuxuuna noqonayaa markabkii mid 38aad ee ay la socdaan ciidamada xoreynta badda markii ugu dambeeyay ku gadaamana markabkan ayaa sheegaya inuu ka soo ambabaxay dekedda Houzen oo ku taala gobolka Xi'an ee dalkaasi Shiinaha ujeedka markabkan ayaa waxaa lagu sheegay idii ciidamada badda ee Shiinaha iyo sidoo kale maraakiibtooda ay uga hortagi lahaayeen weeraro lagu qaado maraakiibta ganacsiga ee mara biyaha Soomaaliya si kastaba Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyay sare u qaaday howlgalada uu ka wado biyaha dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah waxaana ciidamadiisa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gacanka cadmad iyo sidoo kale biyaha fog ee dalkeena Soomaaliya weli daawadayaal waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka nuxurka wararka bal marka labaad aan ku xasuusiyo inaa muuqaalkan la galayso si uu saaxiibo fara badan u gaaro subscribe saarto oo furato gambaleelka waa hadii aad ku cusub tahay markaana ku soo dhow qodob kale oo ka mid ah qodobada aan idin kugu soo gudbinay hordhaca faafayntiisa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee maxamed xuseen roble oo ku sugan dalka jabuuti isagoo ka qayb galay calaamasaarka madaxweynaha dalkaasi ismaaciil cumar geele oo markii sanad loo calay masaarayo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa war qoraal ka soo saaray maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ah 15ka bisha May 2022 Roble ayaa markii hore dhamaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalintan u gaarka ah 15ka bisha May isagoo ku amaanay doorkooda ku aadan qaybaha kala duwan ee nolosha iyo sidoo kale difaaca dalka iyo howlaha kale ee qaranka xurnimadii dalka koor iyo kadiba si weyn ayuu u muuqday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolosha qaybaheeda kala duwan siiba difaaca dalka iyo howlaha qaran ee muhiimka ah ayuu qoraalkiisa ku yiri Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray in dhalinyarada Soomaaliyeed ay udubdhaxad u yihiin horumarka dalka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed waa udubdhaxadka dalkeena waxayna bulshada ka yihiin in ka badan 700% taas oo ka dhigan in dalka inuu yahay dal dhalinyaro leh ayuu markaasi yiri Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan doorkooda ku aadan horumarka dalka iyo sidoo kale dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya si kastaba dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa haatan wajahaya caqabado badan oo isbiirsaday uguna daran tahay shaqo la'aan baahsan oo ka jirta guud ahaan dalka guud ahaan daawadayaal waa inaga inta barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee aad kala socoteen tiubka bal markuu goreyso muuqaalkan laag saar haddii aad daawatay oo la wadaaga saxaabtaada sidoo kale na subscribe ino saar channelka haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentigan ay nagula wadaag aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay waa kuma aasan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay daawade tan iyo barnaamijkan barnaamij la mid ah intaa dib isugu kulmi doonaana sidaasi nabadgelyo.